maalintii labaad galay ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiiladii deegaanka xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo ahayd maalintii koowaad ayaa magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmir ku soo bandhigay cududdiisa taageero taageerayaal ku labisan calanka xisbiga kulmiye way weheliyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ayaa socod lug ku soo maray shaaraciyada magaalada Oodwiin socod dheer kadib waxay isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Oodwiin taageerayaal tira badan halkaasii ku sugnaa ayaa waxa halkaasii kala hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Dadmireed musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Dadmireed haween taageerayaal waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxay maanta halkan la isku soo baxay wuxuu yahay uu daaran yahay 24 bisha shanaad oo loo asteeyay maalinta kaambeyga iyo ololaha ee xisbiga kulmiye waxa aragtaan codka uu ku haysta maanta iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye awooddooda ay soo bandhigeen maanta ay muujiyeen iyo cududooda haddii aan la ka dhigaayo waxaan doonaynaa inaanu hoggaanka xisbiga kulmiye xisbal xaakimka inaanu xukunkiisa qabanno inaanu maayirka iyo isku xirkiisana aanu yeelanno inaanu kor u qaadno hamigeenna gobolkeenna Dadmareed ee waxyaabaha ka dhiman oo dhan inaan u dhammaystirno bismillaahi kariim waxa weeyaan halkan waxyaabaha muhiimka aan doonayna inaanu ka ballan qaadno haddaanu xisbiga kulmiye nahay xildhibaanadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahida ee gobolkeenna ka muuqda waxa weeyaan master balaynka kowka ilaha dhaqaalaha ee gobolkeennu leeyahay inaan kor u qaadno waxbarashada iyo caafimaadka dhammaan inaan taabagelino biyo la'aanta gobolkeenna haysata waa ogtiin in ceel xumo loogu aruuro sida tuulooyinka waa ogtiin waxaanu ka dagaalami doonaa aanu xoogga saari doonaa inaanu magaalada Oodwiin qasabada biyo lagaga cabi doono waxaan leeyahay marka hore ha noogu dooranina reer ha nagu dooranina ilaahay dartii nagu doorta waxqabad Oodwiin aan u soo kordhin nagu doorta rag baa ku ololeynaya reer miyi qabiilnimo qabiilo meel loo wadi maayo Oodwiin kaasa dhigtay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaad tihiin dadkayga wanaagsanaa waxaad tihiin dadkayga aanu codka ka doonaynay waxaad tihiin dadkayga aanu u sharaxnay inaanu doonaynay dantooda iyo arrimahooda ka shaqeeyaan kaxiga waanu sharaxannahay weli laakiinna maydaan dooranin waxaanu nahay musharaxiin laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa markaa noo codaysaan afartiina noogu hiilisaan inaanu baahiyaha Oodwiina yaalla aan wax ka qaban doono haddii ay ka dhigo ragga maanta u sharaxan Oodwiin waa raggii horumarka waa ragga horumarka gaarsiinaya xisbi xaakimkuna maanta wuu soo jeestay gobolka Oodwiin horumarkiisa soo codka ma sinna xildhibaanadeena kulmiye ma siinanna qof walba farta kuulso xisbiga kulmiye wax weyn buu loo qabtay waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee fara badan ee xisbiga kulmiye iska sharaxay ee halkan fadhiya oo aanu doonayno inay gobolka horumariyaan caafimaadka biyaha waxbarashada wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha wax kasta waxaan u sheegayaa xisbiga kulmiye iyo dadweynaha reer Oodwiin inaynu hawdoorkii iyo waxgaradkii iyo mutacallimiintii reer Oodwiin aanu ka soo xulay inaanu u dooranay xisbiga kulmiye wa maxamed axmed awul maxamed joker telefishanka caalamiga saab magaalada Oodwiin qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber